yara Soomaaliya oo ku nool dalka Mareykanka iyo Canada ayaa lagu soo warramayaa in la dilay kuwaas oo aan la garanayn sababta loo dilay iyo cidda dishay. Xaafad ku taalla waqooyiga magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxaa saacadihii la soo dhaafay lagu dhaawacay laba wiil oo Soomaaliya. Dhaawaca wiilashaasi ayaa laga helay baabuur ay ku jireen, waxaana markii dambe dhaawaca ku geeriyooday mid ka mid a wiilashaasi. Weerarka lagu qaadayo wiilashan ayaa la sheegay in loo adeegsaday mindi, welina lama shaacin magacyadooda. Inkastoo aan la ogeyn cidda ka dambaysa dilkaas, welina lama oga inuu xiriir la leeyahay dilalkii hore uga dhici jiray dalka Mareykanka ee dhallinyaradu dhexdooda isu geysan jireen, waxaana ay booliisku ay sheegayaan inay wadaan. Baaritaan ku saabsan falkaasi baabuur ay wateen ayaa laga helay, lamana oga sababta ay wiilashani dilka iyo dhaawacaba loogu geystay, balse booliisku waxa ay sheegeen in wiilashaasi la tooriyeeyey, waxaana ay dalbadeen in ciddii wax akhbaara ka haysa falkan ay ku soo wargeliyaan, ayuu yiri Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Minneapolis. Waxaa kale oo Mukhtaar sheegay in meel aan ka fogeyn halka lagu weeraray dhallinyaradan uu ka dhacay shil baabuur oo aan la garanayn in arrimahaasi ay isla xidhiidhaan, laakiin hadda booliisku waxay wadaan baaritaan ku aadan dilka wiilashaas. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, wararka Star TV.